madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe ayaa hambalyo u diray ardayda reer Jubbaland ee kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa ammaanay dadaalada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, asagoona xusay in siyaasiyaha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo horwadeennada kale ee halkaasi ka sii wadaan dadaalka ugu jira in tacliin iyo weliba barbaarin la siiyo ubadka, kuwaasoo noqonaya kuwa ahmiyad siiya dhanka waxbarashada. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey macalimiinta, waalidiinta, ardayda kaalmaha hore ka galay sidii ugu dadaal lahaa in mustaqbalka ardayda, iyagoona waqti iyo dadaal dheeraada ku bixiyey sidii halka maanta ay joogaan ay u soo gaari lahaayeen. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ballan qaaday inay sii kordhin doonaan la tacaalida ay dowladdu ku bixinayso dhinacyada waxbarashada iyo horumarinta bulshada si ay u soo baxaan jiil aqoon iyo hoggaan mustaqbal u leh shacabka reer Jubbaland. Arrintaas ayuu ku ammaanay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland. Shiina Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland.